booyadaha shidaalka ka dhaamiya haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland ku yaala magaalada Berbera ee u kala baxa gobollada Soomaaliland ayaa shaqo joojin sameeyay kadib khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo shirkadaha maamulka gacanta ku haya haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland. Booyadahaasi way warbaahintu ku booqdeen afafka hore ee xarunta haamaha kaydka shidaalka Soomaaliland, halkaas oo ay gaadiid ku tumnaayeen ayaa waxay warbaahinta u sheegeen khilaafkan ay u sameeyeen shaqo joojinta. waxaanu shaqaynaa anagu dalka shidaal baanu qaadna heetoy markaste sida waxa la leeyahay taayirkaaga dilaacsano yar ka dilaacsan waxay markayn laga yimaado taayir iyo stoob wax kaloo khilaaf idin dhexeeyay ma jiree marka shirkadihii shidaalka qaadanayay isma hayaan waa booyo waa kina booyada wataas haystay iyo shirkadihii la wareegay meesha waxaan shirkadaha ka dambeeyay oo cid maamulka ayaa dhaama gacanta ku haysta ayuu baa qabalnaa bariga dadka sharafta waxa ka qabsanayna inay gacantii dawladda saxna ahayd ee dadka shicibka wax laga iibsanaya loo qiyaasi xaqna loogu eegay lagu celiyo waa cadaalad darro sharci darro maalin walba nin ajnabi yaa la noo keenaa la yidhahdaa simnaar baad gelaysaa simnaar aan wax ka suurtagelayaaba jir haba yaraatowax faa'iido uu loo leeyahayna ma jir maalin walba nin macatabarka gusta la noo keenaa oo la yidhahdaa ninkaasi simnaar buu idin dhigayaa haddaa lahay jira walinta booyadaha shidaalka ee u dhaamiya gobollada hadday tahay jigdheer hadday tahay awdalah ilaa laascaanood waxaanu ka cabaynaynaa qodobo aan ugu munaasab ahayn oo ay ka mid tahay awal waxa xaqlan loogu lahaa ee laga dooli jiray in taayirka banjarkaan laga rogo gaadhiga maantana taayirkii ku jiray gaadhi uu ku soconaya in la yidhaaha soo beddel taayirkan cimrigiisii dhamaysa ayaa maanta maraysa meesha talabaad waxaa kaloo ka cabaynaa tuumbooyinka aan dabka dhalinayn ee gabigooga maaska ka samaysan aan wax beri ku jirin in leeya roga ayaa sheekada ay maalinbad keenayaan shalebeheed markay nagu baraxayeen wadda halkaasa wada masaabiir iyo wada jara aanu ka diidirin maantana waxay ilaha istooba soo gashada iyo ilaacad soo gashada lama qabatata siday ragga gaadiidka la wataan ama ay wax u gelinayaan waxaan ay la imanayaan wax shidaal dalka uma bixin oo goboladii dhan soomaailaa ay maamulku siday wax ka bedelaan ama gacanta ku haya geli mayno isku go'aan baanu haddaanu lahay gaadiidka booydaha ee ka dhaamaya meesha la dadamis male daraadbeed markii shoorku halkaan laisdhex yaacay aanu ka soo yaacnay dadamis male meesha xitaa intay gaadiidka ka sheekeenayaan inay meesha wax baktiista ama wax marka cilladu ku kacaan keenaan lagu baktiiyo ayaa ka muhiimsan shirkaasi noogu jisay arkay waxaan ku leeyahay rogsu shirkaan ku raxayo tii ka weyneed ee haamaha laga doonayay dadamiska ahayd gudoomiyaha shirkadaha bok ee gacanta ku haya maamulka haamaha kaydka shidaalka Soomaaliland oo aanu isku dayn inaan wax ka weydiino cabashooyinkani ka yimid booyadaha ka dhaamiya haamaha shidaalka ayaa ka gaabsaday inuu cabashooyinkaasi ka jawaabo. Mubaarig Nirig, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Berbera.